Soomaaliland oo aqbashay qorshihii qaramada midoobay iyo madaxweyne gaas oo hal shuruud oo adag ku xiray arintaasi. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, Soomaaliland waxay aqbashay qorshahaasi qaramada midoobay ee gaad u ah in marka koowaad la sameeyo xabad joojin rasmi ah isla markaasina la bilaabo in la wada hadlo. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qorshahaasi diiday isla markaasina shuruud ku xiray. Warku waxa uu sheegayaa in madaxweyne Gaas uu shuruud adag ku xiray in maamulka Soomaaliland ay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Tukaraq kadibna la bilaabo xabad joojin iyo wada hadal. Tallaabadan Puntland ayaa waxa wararku ay sheegayaan in beesha caalamku ay ku noqotay caqabad isla markaasina ay la yaabeen shuruudaasi uu madaxweyne Gaas ku xiray xabad joojinta. Waxauna warku sheegayaa in la filayo in qaramada midoobay iyo wadamada IGAD ay go'aan ka gaaraan arintan. Maamulka Soomaaliland ayay ku amaaneen qaramada midoobay wadamada IGAD siday u aqbashay soo jeedinta nabadda ee ku aadan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dalalka IGAD ee qaramada midoobay ka caawinaya nabad ku soo dabaalida deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ugu horeysa dowladda dalkaasi Ethiopia.